xildhibaan axmed maxamed diiri nacnac oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa waxa uu tilmaamay in haddii laga helo natiijada doorashada madaxtooyada somalilan ay u hambalyayn doonaan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa boqolkiiba waxaan ugu qaanasanaan weynay ma waddanka waxwalba ka weynay nabadgelyaa ka weyn haddiina laga helo inkastaana filanna laga helaayo waa annaku aan wadanay soo faan waxba ka hordhici maayo laakiin waxaan leeyahay labada xisbiba saddex xisbiba kii laga helo waxaan leeyahay mabruuk dha insha allah bismillaahi kariim marka lagu dhawaaqana saasi leeyahan isku hambalyayno ayuu isku hambalyayn doonaa maan somaliland maanta guul bay gaadhay kii hele waa walaalkeen waynankeenii waxaan leeyahay guul baynu leeyahay maxay aasa guud ahaan somaliland meel kasta waxaan leeyahay hambalyo doorshay si fiican bay u dhacday wax mushkilada iyo waxa carqado oo lagala kulmi ma jirto markaan waxaan leeyahay marka ilaaba jira saa dambe lagu dhawaaqo nin waliba lambarkaaga xasiso xuba jiraan mabruuku mayn leen kii hela kulmiye iyo wadaniba waa dacaayad haddii layla wadani kuwaasoon ka baqanayna inay kuwa kulmiyaan ka baqanaynaaye annaku waan ogol lahay anaa kaaga markhaatiya anaa kaaga martiya inaan booqdhicin haddiina laga helo halka ii kaale maalintaa mabruuk baan leen cumar cali ducaale cumar shabaash telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada hargeysa